السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحين جوقنا مطعم اليمني ما شاء الله، يعني دبع سرنا واكو أرك ما شاء الله، وحين رجينا هنا نارك لكل ما شاء الله، وانا اركي ما شاء الله دوع سر ريل لندن ودت اهلا ودت قيمة بدن ودت قاية بدن ودت شرف له ريل لندن واي سلامي انا ما قصت ولا يحن حاوة وعمر حسنا ان هودي ويجي فرزي ان شيخ وا تغير عروس ولا يقول هذي دولت حسنا ما شاء الله والله ما شاء الله ان فيسبوك استو انفر ها وعلى هنا يا ودت 2 minutes اي فيسبوك او فيسبوك استو انفر مركم بقى عددو الى وكفلت دو marka waa ku faraxsanahay walaalahay eelkayii tolkayii dadkayii Soomaaliweyn xeer Allah in siiyo ee London ma sha Allah yaani London baa laga yimid qahira la yimid tolkayii caawis soo degay xeer Allah in siiyo ma sha Allah aad baan faraxsanahay Soomaaliweyn waa hal waxaan been beenta oo landiga iyo huuhaada hadda anaga cambaareynaya kunii coach cambaareynaya dagaalka ay ciidamada aan walaalkii Muuse bixi ay ku qaadeen magaalada Faraq taqilla tabaarak wa taala ilaahay ka cabs meeshan landi dawlad wax la ilaado ma jirto dalka Soomaaliya waa hal Soomaali waa mid in qabiil walba inta ciidama arursado tigna ka arurs dadka laayo qaxwa laga daalay rafaad waa laga daalay dil waa laga daalay sic waa laga daalay xilligi waxa la joogaa nabada xilligi qalinka xilligi isjacaylka xilligi walaalnimada xilligi gogasha iyo nabada xilligi dib u heshiisinta laakiin musabbihi waligiisba wuxuu ahaa nin dadka xasuuqo oo jabhad u ahaa ilaahay baa iska qadaray marka inuu maarta madaxweyne uu iska noqday waxaan leena marka xilli dagaal Soomaaliya abaar iyo gaajo starvation iyo hunger iyo nafaqo darro hadda malnutrition meel dhan maxaa dhaadaa malnutrition meel dhan maxaa dhaadaa nafaqo darrada maxaa dhaadaa starvation iyo maxaa dhaadaa nafaqada markay weerarto protein iskii markay xalada malnutrition macdanta markay ku yar tahay marka waxa weeyaan Soomaaliye xilligii lama joogo bush iyo dhac iyo aanan gab gansan aqaana Muuse lay dhaa iyo waan boodi aqaana iyo waan qalmarowdka aqaana ana horey kugu sheegay ninkan doorta ay qalmarowdka yaqaano muqayilka oo iska gagdinaya war ilaahay ka yaab Muuse Soomaali waa mid Soomaali habad inay isku dish xaraam weeyo maxaa ka jira aradaarood maxaa ka jira aradaarood maxaa ka jira tuqarrad iyo dege daarood baad dege walaalaha inta gogol u dhigilahay disaaq iyo daarood oo dilayd kaale heshiiye kaale walaalooba oday baan ahay nabad doon baan ahay oday Soomaaliyeed conciliation united minimo habad ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala marka taas waa gardaracad meel loogu gabadan ma leh wax laandhi la yiraahdo iyo wax laan ma jirto laba dowladood lama kala aha Soomaaliya waa mid Soomaaliya waa mid qabiil walba haduu dowlad sheegto waa mushkilo taas hadda intaa wabaxno nabad Soomaaliyeed nabad Soomaaliyeed walaalnimo isjacayl xalankee la yii sheekh wallahi ma sha Allah dabac sir ma sha Allah anaga hadda عرب صومالي عرب يمني انا انا صومالي انا حقوق ذي المحك هاد النساء انا عرب صومالي نحلق السياد بره حقوق بره نحلق السياد بره وحي كلها هاي اللي وزير اي 6 منس اللي وزير بلاي هذا هاف انه لسي هاف كسب كل قيم سنين امريكا انا كير حمرتي هاف نسي انا هاف كسب كل قيم سنين نظام كان هو حرام يا وحان وقت صومالي ورتو وجرين جنع صح وين فردير يفرقاب صحوه لما تقول لي يلا بها لا لا ما هي ما عرف سماي ها فرنرتي ما لما كل بها دير يا دارو ديرتي ما شان لا دغ دارو بل دمي مرك واحد رم بحرانه ما حنا ضيق اسلام كان ضيق الاسلام صحوه تثبيت حنا ضيق لا اله الا الله محمد رسول الله حنا ضيق دم ولا النم حنا ضيق دم مدنم حنا ضيق شعيب labadiina qof shargaray barito sodon kuma ugu jirta dinaa gudbay wallahi ma sha Allah caawa waxaan joognaa matcam yemeni oo ku yaalo oo umma dunida umma dunida masar umma dunida marka caadi aad u faraxsanaa caawada oo la kulmi dowa xasir ma sha Allah caashif iyo ana inta ku qaadinina insha Allah caadi aad u mahadsan yahay caasiin isbitaal badan baa tagay waa isdaawayaa ilaah hadda ilaahay ajraynis
يعني إلهي وقبت باتش لكن واحد حدين يقول نقطة إله دريقوا قال يهود كريستانا أو أنت إيوي من حبسي أمريكان أنت حبسي إيوي من let him go أمحاري الصومالي كعلناية كورن ساس والله وحن واحد حدري من تسبب معنا ديارة كروس الفولة صار فريز هذا عيد من أمريكا كوبت بعدين يعني إلهي بتباشي ثم إلهي وحقوق بتباشي ما شاء الله ما شاء الله أيوة حتى ما جيب لهم يعني يعني عشاء يعني بالدرجة الأولى اليمن عشاء يبرد يعني ما شاء الله بس كده زلاطة ما شاء الله ما شاء الله